si loo kurgalo xaaladda suuqyada waaweyn ee ganacsiga iyo dib u dhiska ka socda deegaanka qadiimiga ah ee lambar 10 gudoomiyaha maamulka deegaanka lambar 10 ee gobolka Shabeelada Hoose Maxamed Mahmuud oo garab socday gudoomiyaha ku xigeenka amniga deegaankan Umar Shirbay ayaa maanta kormeer ku maray suuqyada ganacsiga ee deegaankan qadiimiga ah ee lambar 10 oo dib u dhismaya kormeerka mas'uuliyiinta ayaa ku qotomay raadinta xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaanka ugu horeenba mas'uuliyiinta ayaa kormeerka ku bilaabay suuqa weyn ee ganacsiga ee deegaanka lambar 10 iyagoona ganacsatada magaalada ka wareestay xaaladda dhabta ah ee ganacsigooda sidoo kale mas'uuliyiinta ayaa kormeer ku tagay suuqa weyn ee lagu iibiyo xoolaha deegaanka lambar 10 mas'uuliyiinta uu hoggaaminayo gudoomiyaha deegaanka lambar 10 ayaa sidoo kale maanta kormeer shaqo ku tagay ee biyood laga hirgelinayo duuleedka deegaankan oo muhiim u ah shacabka degan deegaanka lambar 10 iyo nawaaxigiisa kormeerkan markii uu soo dhamaaday waxa warbaahinta u faafahiyay gudoomiyaha maamulka deegaanka lambar 10 ee gobolka Shabeelada Hoose Maxamed Mahmuud maanta kormeerkan wuxuu ku saabsanaa ganacsiga magaalada siday u soo kobcaysa ama ganacsiga sida xawliga asu socdo qaybaha kala duwan ee bulshada siday wax u ganacsanayaan dukaamada suuqa ariga suuqda qudaarta hoolalka dhismaha magaalada ka socda hor socodka magaalada ka socda iyo quruxda magaalada ka socoto intaba maanta waa si guuda usoo kormeernay qof walbana midmida ula soo sheekaysanay hadduu dukaan leeyahay iyo haddii nin ari suuqa ku gadaay uu yahay haddii nin suuqda joogo adiga dhan walbo ganacsi uu ku saabsanyay maanta runtii waxay noo ahayd dhiirigelin buuxda sababtoo waxaa dareennay shaqadii la qabtay quruxdeeda soo aragnay maamulka quruxdiisa soo aragnay iyo magaalada in maamulka asu qurux badnaaday laga soo kabtay waxyaabihii iyo duruufihii magaalada soo martay iyo magaalada dhibaatadii aad ku badnaa magaalada soo martay runtii magaalada hadda waa magaalo indhaha soo jiidanaysa waa magaalo bulshada caalamka soo jiidanaysa runtii waxaa gaarnay ceelbiyood soo kordhay oo deegaanka kusoo kordhay oo mar dhowna xariga laga jari doona oo haddana shaqada bilowgeedana ka bilaabatay runtii ceelkaas haddii taariikhdiisa dib ugu noqdo ceelkaas anaga maalintii maamulkeena la magacaabay anagoo saddex bil shaqeynayna oo xaaladda sugidda amniga weli howlaheeda ku jirna oo xaqiijinta amniga anagoo shaqadeeda ku jirna ceelkaas shaqadiisa la bilaabay ceelkaas runtii muddo 9 bilood ilaa 8 bilood aan la qoday waa ceel gacmeed runtii bulshada looma sheegin cid loo sheego xog ogaalka aheeda ma jirin waa sababta aan u diidnay ayadoo ceelkaas biyihiisa iyo guushiisa iyo aan la gaarin inaan bulshada ka hor dhacan waxa micno sameynaya waxa ahayd dadka biyihii cabayaan ceelkaasa la qoday muddada intaas leegaan shaqadiisa ay soo socotay runtii ceelkaas maalinta xariga laga jari doona ayaa sheegi doonaa dadkii ka qayb qaatay iyo maamulka kaalinta uu ka geystay iyo ceelka inta kilomitir uu yahay Ibraahim Maxamed Mayow deegaanka lambar 10 ee gobolka Shabeelada Hoose.